kulankan ay isugu yimaadeen gudiga ka hortaga iyo la tacaalida cudurka coronavirus ee dowlad goboleedka galmudug waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari iyo qorqoor gudoomiyasha degmooyinka galmudug iyo saraakiisha laamaha amniga maamulka galmudug ujeedka kulankan ayaa ahaa mid la iskaga xog wareysanayay sidii looga hortagi lahaa caabuqa coronavirus iyo sidii loo wajihi lahaa haddii ay yimaadaan xaalado cusub oo coronavirus ah sida uu madasha ka sheegay wasiirka warfaafinta galmudug axmed shiriif falagle bismillaahi raxmaani raxiim shirkan maanta taa wuxuu ku saabsan yahay baarlamaanka waxaad la socoteen dowladda cusub ee galmudug inay aad iyo aad u dardargelinaysay covid-19 oo fara badan dalka ku haya maanta shir waxaa ka dhacay loogu magacdaray ololaha la dagaalanka covid-19 shirkaasi waxaa soo qabanqaabiyey guddi madaxweynuhu horey ugu xil saaray oo wasiiro ahaa waxaana loo yeeray dhammaanba maamulada iyo degmooyinka taliyayaasha booliiska howlwadeenada caafimaadka guddoomiyaasha degmooyinka waxaasoo dhan ayaa loo yeeray xarunta madaxtooyada loogu yeeray hadday noqon lahayd mas-uuliyiinta dowladda oo madaxweynuhu horeeyo hadday noqon lahayd shacbiga hadday dhallinyaro noqon lahayd hadday saxaafadda noqon lahayd cid waliba sababta waxaa weeye xanuunka kani in laga hortago loo wada jiro ayaa daawo u ah in daawo la siiyay daawo uma ahan madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari oo qorqoor oo madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey guddiga ka hortagga coronavirus wuxuuna ku ammaanay howshii wanaagsaneed oo ay qabteen intii ay shaqada hayeen wuxuuna sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka galmudug faray in ay qaybtooda ka qaataan howlaha wacyigelinta coronavirus isagoona ugu dambeyntii laamaha amniga ku amray inay adkeeyaan dhaqdhaqaaqyada xuduudda Ethiopia uu la wadaago maamulka galmudug ka soo qayb galay ama munaasabada ay yimid sida ay uga qayb qaadateen hawshaas wacyigelinteeda iyo dadaalladii iyo talooyinkii caafimaad sida aad uga shaqayseen waa ku maasantihi sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa ciidamada amniga sida ay isu socodka iyo soo gelidda galmudug iyo xuduudaha aad uga shaqayseen oo aada u ilaaliseen oo u kontarooleen wayn kaga mahadcelinayaa sidoo kale ha lagu celiyo kontarool iyo kormeer ku habboon goobaha caafimaadka ee ay tahay in lagula tacaalo dadka xanuunkani uu soo rito oo si wanaagsan wax looga qabto sidoo kale qalabka iyo baarista iyo baahiyaha la qabo oo xanuunkan ku aadan inaad soo gudbisaan oo soo diyaarisaan oo aadna la wadaagtaan hay-adaha iyo dumiyaasha iyo mareerada waxaan rabnaad guddiga golaha wasiirada iyo wacyigelinta inaad dhinaca qaybtiina ka qaadataan mas-uuliyadiina ka qaadataan magaalooyinka iyo deegaanada aad madaxda ka tihiinna aad iyo aad loo howlgeliyo oo looga shaqeeyo wacyigelintii iyo goobihii caafimaadka la asteeyey ama la asteey doono sida ay shaqooyinkaasi ugu qabsoomi lahaayeen sidii loogu talagalay sidoo kale ciidamada amniga waxaan amraynaa inay dhammaan goobaha laga soo gelayo galmudug ama meelaha laga soo gelaya galmudug in la adkeeyo laga dadaalo sida dalka aan dariska nahay isugudubkiisa aan soo gudbayno xuduud dheer aan leenahay sida deegaanada kale iyo dowladgoboleedada kale walaalahan nahay oo xuduudaheenna iyo dariskeenna si socodkeena la xaqiijiyo lana sameeyo goobahaas baarista ku habboon iyo kontrool ku habboon ay ciidamada amnigu xaqiijiyaan oo hay-adaha amnigu xaqiijiyaan ugu dambeyntii ayaa kulanka laga soo saaray qodobo dhowr ah waxaana warbaahinta la wadaagay agaasimaha wasaaradda caafimaadka galmudug waxaa shirka oo aan isla garanay runtii in lagu dhaqaaqo waxaa waaye in si deg dega loo bilaabo olola wacyigelin oo covid-19 ah maadaama habac badan jiray oo dowladda dhismaheedii lagu mashquulay arrintaas heer ministerial level iyo heer degmaba iyo heer tuulaba in loo daadejiyo in guddi hoosaadyo la dhiso oo degmo kasta iyo tuulo kastaba laga sameeyo guddi hoosaadyo oo arrinta wacyigelinta ka shaqeeya oo ay ku wada jiraan maxaa lahay qaybaha ay muhiimka u tahoo dhan oo wacyigelinta bulshada gaarsiin lahay in la sameeyo bar xiriir joogto ah oo hadda arrintii wasiir faqi ka hadlayay yacni meel xogta lagu coordination meel in la sameeyo oo xogta la isku wadaarsado guddiga wasiirada iyo guddiyada hoosadee la sameeyay meelay xogta ku wadaagaan ama whatsapp group ama page ama meel in la sameeyo cabdifitaax yuusuf maxamuud SBC dhusmareeb